shir weynaha maanta oo isugu yimideen beesha hawiye waxaa kasoo qayb galay odayaasha beesha hawiye, qayb ka mid ah musharaxiinta beesha hawiye, xildhibaanada, odayaasha, haweenka, aqoonyahanka, saraakiisha, xildhibaano iyo wasiiro, maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo looga tashanaya aayaha Soomaaliya. Shirkan macnaas ayuu leeyahay, maadaama dowladdii 4 sano waqtiga ka dhammaaday dalka soo xukumaysay ay waqtiga kale guurka waddanka ka gudbin weysay, waxay u taallaa mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed oo ay gogol yihiin beesha hawiye oo halkan galabta laga rabo halkii loo wadi lahaa Soomaaliya inay kasoo saaraan. Ulajeedada shirka waxaa noo soo jeedinayaa gudoomiyaha odayaasha beelaha hawiye Nabadoon Haliyey Maxamed Xasan Xaad. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد مدح وين يا شهورة مدن الشيخ شريف الشيخ أحمد حسن الشيخ محمود رئيس الوزراء هورة مرشحين تكلا عبد القادر أصبلا إيوه عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة xildhibaanada labada gole xildhibaanada labada state Hirshabeelle iyo Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kale oo aad u faraha badan leh, haweenka, dhalinyarada, siyaasiinta, dhaqanka kaba tegin, imaamka beelaha hawiye Imaam Daahir Maxamuud, Imaam Cumar, odayaasha kale ee bahweynta hawiye, mudane iyo marwe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan runtii waxaad moodaa inuu xambaarsan yahay muhiimad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo aan la koobi karin. Waxaa lagu sheegi karaa shirkan waa badbaado qaran, waa mid aan isleeyahay waxuu salka u dhigi doonaa xalka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin waxaan ku jirnaa xilli aad u xasaasiya, dadku ay warwar badan qabaan. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno galabta mowqifka beeshaan ay ka taagan tahay, ummadda Soomaaliyeed meeshay uga dhaqaaqi lahayd isku iska maanta aan taaganahay. Shirkan waxaan rabnaa in salka oo uu dhigo xaaladda murugsan. Marka ugu horreysa waxaan rabnaa inaan mowqifkeena caddayno. Waxa keliya Soomaali u daawaahay waxa weeye doorasho, doorasho hufan, daah furan, feer ah, dhexda taalla, tii lagu heshiiyey ah, taan baranay ah, tii dalku uu horay ugu maray oon ku badbaadnay ah, tii nagu caalamaanay ah, tii madaxweynayaasha hadda fadhiya ay xilka isugu wareejiyeen, midka hadda wax diidana lagula wareejiya taasaan u fadhinaa. Waxaan diidanayo kasoo horjeednaa waxa la yidhaahdo kororsi. Waa diidnay, waa diidnay, waa kasoo horjeednaa, waa diidnay mudda kororsi, waa diidnay mudda kororsi, waa diidnay mudda kororsi, waa diidnay mudda kororsi, waa no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no no extension, no extension, no extension, no extension. Waa maasantiin, waa maasantiin, mawqif garu galabta waa kaas, halkaasaa ka martiraynana. Dagaal ma rabno, dowladnimaan rabnaa, horumaraan rabnaa, waxaan rabnaa dalka Soomaaliyeed waxay ku soo socdeen muddo, taasaan u fadhinaa. Wabilaahi tawfiiq. Waayahay extension waa la diiday,
nabadoon maxamed xasxaad waa taqaaniin maskiin amisom ay waardiyeyso culays kuma qabo ethoobiya noo dhahay markaasuu ka dhabeeyey marka ninkii ethoobiya noo dhahay waxaa waaye maskiinkan mataqaanaa waxba hadda waqti badan muu baahna marka in keliya loo cadeeya loo baahan yahay haddana waxaan soo dhaweynaa abuukar cusmaan abuukargan iyo guddoomiyaha dhaqanka iyo golaha hogaaminta beesha abergedi bismillah raxmaan raxiim alxamdu lilah rabbi alcaalamiin walaalayaal waxaan rabaa marka hore inaan halka meeshan ka salaamo madaxda dalka oo ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii hore musharaxaynta heer qaran xildhibaanada labada gole kuwa isteediyada hirshabeelle iyo galmudug gabdhaha sharafta leh ee jooga dhallinyarada odayaasha dhaqanka oo u weynyahay imaamka beelaha xawiye imaam daahir janaanada iyo saraakiisha saxaafadda aada u qaymaha badan oo gudbida warka aanu sheegno oo aan ka sheegno dalkeenna maanta beesha uu ku sugan yahay waxaan idiin soo jeedinayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intii aanan salaamin oonan magacoodaba halka ka sheegin ayga raalli ahaadeen waa la badan yahay ururada bulshada oo dhan ayaa u dhan qaybaha bulshada waa loo dhan yahay marka qof kasta waxaan ku salaamay mar kale magaca oo huwanyo halkan ku yimid salaan kadib maanta halkan waxaa laysugu yimid sidaad arkaydeen guddoomiyaha odayaasha ee dhaqanka beelaha hawiye maxamed xasaxaad wuxuu halkan ka soo jeediyey dalkan horumar yar ayuu sameeyey burburkii kadib wuxuuna ku sameeyey doorasho qorisu dhiiba oo afar sanaba in mar lesdoorto ah waxaynaan aqbalay dictator cusub oo yidhaahda waxaan kororsaday xilkaygaan kororsaday ma aqbalayno istaaga mar kale ma aqbalayno dictator waqtigan maanta ya lagu jiro ma aqbalayno mana aqbali karno ma qaadi karno waa iska qabanaynaa haddii cid naga qabata aqligiisu haddaanu qaban maskaxdiisu haddaanay qaban sharcigu haddaanu qaban annagaa iska qabanayna soo saama sharcigu haddaanu qaban annagaa iska qabanayna soo saama aad iyo aad umahadsantihiin aad iyo aad umahadsantihiin aad iyo aad umahadsantihiin wabillahi towfiiq wamahadsan yahay abuurganay haddana waxaan yidhinaa nabadoon cilmi takar guure afhayeenka golaha dhaqanka beesha xawaadle bismillah alxamdulilah horta raalliga ahda magacada la tirinaa xoogaa waa laga fiican yahay laakiin madaxweyneyaalkii iyo brem ministerka iyo siyaasiyiinta hore iyo kuwa haddaa iyo labada aqalka tegi maayo gabdhaha sharafta leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacda salaam war ma dhimana yoolku waa warku halkaas anugu odayna galabta waa talina talahaasna ilaahay inuu horta hawiyow nabad war nabad gacmaha u taaga war ilaahay uu gabar canugu la carari iyo doodari lala ordaa iyo qax iyo xabad ilaahayan ka magan galna hawiyana waa diiday middaas laakiin waxaa layihi shabsho oday diiday shaqsha may diida hasha raalli ahaada hawiye waa sharci ku nool waa gogol wuxuu diiday waxaan sharci ahayn raggan odayaasha ay hor fadhiya ninba heer uu soo gaarsiiyey inta uu soo gaarsiiyey in hore loogu sii socdaan rabnaa dagaalna waxbaan ka baranno waa naqaanaa dowladda
dhacday oo xilligeedi tagay haddana wax kororsanay ayaan la dardaarmay hawiyana waa la dardaarmay awalu dawladda dhacday oo xilligeedi dhamaaday tanaasul hala timaado inta ehel u ah siyaasaddan hala tashato tala hawso noqoto hana la tashato kordhin iyo wax laga soo tageynayna ku mashquulna dalka saas oo u turaano oo yeyna dhibaato u horseeday intaasaan kula talinay dowladda hawiyo waxaan kula talinay hawiyo hadda ka hora waxaa la yidhi waagii samir jaahiliga horaa wuxuu la yidhi biri hawiyaa soo arooro daaradna soo shiro ya daaradna soo arooro soo shiro hawiyana soo shiro nin aqli badnaa yidhi wararkaasa la fiirsa marka meeshii laga tegay hadda marka waxay taagan tahay hawiyaa soo shiro daaradna soo arooro war soo shira oo ha soo aroorina intaas aan idi leeyahay u soo shira gabdhaha meeshaan fadhiyo ilmaha iyo guryaha ka soo tegay inay nabad helaanay rabaan inay dowladnimo helaanay rabaan inay nastaanay rabaan waxaan dagaal ka baranay ma rabaan hawiye dagaal yownu ku degdegin haddaan danta ku qasna intaasna hawiye kula daarmay hada wabilaahi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh nabaddoon cilmi oo mahadsan yahay haddana waxaan soo dhaweynaa nabaddoon hiloole macalin cabuub بسم الله الحمد لله وثناء الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله أولا إلهي سبحانه قادر كما هضل نغدي بين آدم نغدي إسلام سو كان جلسنا قرحون ثانيا وحا أمه العلين عددك سوء أبابولي أنت غرش إيه جهد كبحي آدي أنا أمه العلين بعد الله أنت كذب ضدك ماشا السوء يمد nin walba maqaamka iyo magaca uu leeyahay ku salaamay dadku tirada ay ka bateen lalama gaari karo mas-uuliyiin iyo bacda mas-uuliyiin nooc walba ay u fadhiyaan hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday cilmibaan tahay nin walba aqoonyahan gabdhaha idaacadaha nin walba maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib meesha waxaa laisugu yimid waa dan soomaaliyeed hawii weligiisbu soomaaliya horkaa u ahaa sababtoo ah markii cartay halkaa laga soo laabtay nin walba gobolkay uu yeri gobolkiisu u laabtay laakiin hawiye soomaalinimo sugunahay soomaalinimonu ku taagan yahay soomaalinimadaasaan weligeena ku taagnaanaynaa waa aragteen meelaha qaar haddii la joogo meelaha qaar ee gobollada ee aan tagnay dadka odayaalka ama ragga siyaasiyiinta hataa lalama kaftami karo haddii lala kaftamo xoogaa qodxoodaa laga daba tagaa oo camalkooda laga daba tagaa hawiyena markii la caayo ee lala kaftamuba qada iyo ku sii bixiyaa bishaa ku sii bixiyaa waa wax loo dhashay waa wax ilaahay uu siiyey wax banaadmu ka ibiisanayo maa waxaan leeyahay beelweynta hawiye meeshaa isugu timid meelba aad joogtiin waa salaaman tihiin intaa kadib maasha allah intaa kadib waxaan ka hadlaynaa waa aayaha soomaaliya sababtoo ah soomaaliya meeshay ka timid waa ogtihiin wixii aragto ee ahaa burbur iyo isdil iyo kala carar ee lasoo maray in laisku soo laabto meeshuu hawi u bannaay laisugu yimaado hawiya ka shaqeeyey ilaahay mahada ka gaarto isagaa ku mahadsan intaa kadib ninka maanta madaxweynaha maalmaha qaar haddii la arka madaxweyne iska lafiisa la carari lahay maalmaha qaar haddii la arki lahay waana la quba maantana madaxweynaha u dooranay laakiin ma rabno meeshii maalinta ayadaheed saas una yaala inuuna gaarsiiya ma rabno waxaan rabnaa aan diyaar u nahay wixii madaxweynayaalkii isaga ka horreeyey ee qoraysu dhiibka ahay ay isku beddeleen ee lagu soo dhaqmaayey lagu caano maalay nabaddo ay halkaa ku soo gaartiyaan rabnaa waxaad og tihiin markii ninkii isaga ka horreeyey xilka uu ka degahay halkaana waxaa ku wada shiray garoonkan ama caasimadda waxa imaanaya ama madaxtooyo wax alla wixii afrikaan ahay ama caddaan ahay halkaana imaanayeen hadda yaroo la joogo madaxtooyo soomaalidaa ka shakeeday waxay leedahay hanal geyteennada halkaase birina waxaa la arki doonaa iyadoo laleeyahay soomaaliya ee muqdishoba ma tegi doona hadduu saatan ku sii wado waxaan diidanahay hay-ada ayagooba aan sharci ahayn walaxa sharciyeya in la yidhaahdee saas la qaata ma ogolin sababtoo ayagooba sharci ma aha
هذا هو شرعي يعني أيام بشرعي أهان لبا أقل جرتو لبا ضبك وقته وكذا وأكتهن من الفريست متك كلام بينك هل وعرشي حل دبانا قرن أو كون وحبا شرعيين أن للي كون السوامي قالي كران قرية إيتد لولو تاني للي ولي أن لما أركي شرعينا ما وحا كسو الجنة كدرسي غاسان دي دينا هاي وحا كدرسي اللي رامو أقلا دونو وحا كلو ميشة كموغوتو لبا جنن أو لبا بيغو تكالا دالت منا للي ومواد صوماليات منا والا عيرسان عفر تكون اللي تاني للي والا عيرسان يلي مينو وادي ووحي واي هراء لغت دي ادب كان دليا وحا سيئهايين يانو كوري علين او ديالا نهي وحا نقانا وحي لغسو حيوغا لغسو باي وكتالين اينا هدى حماتو وحا لين اهي اديغا مسؤولكا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ومع سيئهاي نوال كان هلولي هدى نحو يرينا ابو كاتا عبدولي الشيخ يوسف ابو كاتا عبدولي الشيخ يوسف سودو ما عبيش ما تسيق ما عبيش ما عبيش أبو كاتي عبد الولي الشيخ يوسف وعلماء الإسلام كشغل بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمان والسلام يا مدحوين ياشا رسول الزارها مشرحين تا حلبانا دا الهير فدرالي وهير بتلوت نبان كسوق غراش كلا قويان كأوين كعلماء يا دقن كبا أنت أسكتي واحد كل يوم برنامج كذا اللي سوقي بدي يصير كبرش كصعدة وهل وجدوا وجدوا ده سؤال لقى أنا نقولين هدي بيش هوي ده كارو هاي أو بيش هوي أنا هاي خطر سجا شرع ترى ده خطر سجا أرتا نسوي ديني يا أرتا خطر سجا سمي محوسة ها xilibanadii anagu aan dooranay federaalka qaar ba ka joogan maraynayay anagu waxaan idinku daray anaga ay dooranay bisuwaan xubteen xilibanadii anagu aan dooranay anagu aad u dhiibanay xilka waqtiga aan u qabanay ayagoo lagu soo noqonay xilki loo soo celin bay ba qaar laga sheegaya ayaga ba hadaray cid kale sii doortay ama cid kale waqtiga ugu daray waa sharci dara sharci dara kale sii dhashay waxaan leenahay kulli dadkii go reeyay odayaashii dhaqanka hadalkii dambeeyay madax badan oo kale oo mas'uuliyiin way iga dambeyn doonaan hadii Allaah idmo waxaan leenahay cod buuxa ma ogolin ku darsi buuda ku darsiga waa diiday buuda ku darsiga khaladka waa diiday doorashadii shalay madaxweynayaashaani ay galeen ayaan u fadhinay waqtigeedina waa la soo dhaafay horta taa waa la soo dhaafay لكن هذا هو حال تاجرنا هبت بعد الدبة وربت بعد الدبة عشان كيف قال له أو يعني الله في وقت كابت بعد ذا وحال لا نهاي كدر سيدا بقولين وقت كنا موسي صعدا وحال كعد سنة هنا قريها وطا مها بدكتور سيدا بنتا إن هي كوان توبان إن هي شعب كو طران إن هي سوال لما طران إن هي سوال لويد شر لو سبي طران هدي أي ديدان هذا وحوي وحوي رنكي شرنا كو رجيم الحديث اللي هو تيكرا لهوري بير هدي على هدي لو هذا شرع يا ورا التلمة ده يا ورا جا يا نبضة وحاول يا دقفل بقفل بحوا بنحن كوي هاي أو بسولية الله أبو بعابة وشرع يا دور مرة دور هدي لا جب حو وحاول قفل قفل بين هبر بنو غريا أنا عبد الله يجري شخص فا نافع ماي لكن هدي حلا يدي وحنا غريا ونك هبر هاي بعدا مركب بعد التلمة ده يا لوجا عيار الشمالية بدو كدر سبوا قرين وار السلامتي نبنتي وما تسيني يا أبو كاتا عبد الولي أو كوالا من مقع باش الشيخال إن وحاد الأسود ويسين مركان هو جميع دقن أو داير إمام داهر إمام محمود إمام عمر بسم الله الحمد لله وصلى على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأصحابه وصحبه وسلم نبان مشرحين تا دوحناشي هوري دولساري هوري
golaha shacabka baarlamaanka wixii ku jooga aqalka sare labadii siyaasad xildhibaanad wixii ku jooga odayaasha dhaqanka haweenka dhalinyarada dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ramadaan kariim mawduuca iyo ujeedka wuxuu yahay cidna ka maqarsanaa rabbiga subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kelmad san oo ummadda soomaaliyeed isku raacdo iyo go-aan sananu meeshaan ka soo baxo talada soomaaliyeed inta garaadkayna aqoontayna ay joogto waxa ay tahay waa naqaanaa waxaan rabaa fursadaanana ugu faa'iidaysta awalan madaxdii hore madaxweyne xasan iyo madaxweyne sheekh shariif iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka 19 Febraayo waxaa jiray wasaaraha xasan cali qeyre wixii ku dhacay ma weyn tol ma weyn hub ma weyn haddii ilaahay idma anay cala dhaanshaan annaguna ma aanan gara weyn mustawihii ay waddankan ka soo mareen dadaalka ay ka soo mareen oo dhiigga iyo dheecaanka ay u soo shubeen waxay sabreen wixii ku dhacay madaxweyne anaad naqato waa waddanka meesha ugu sarreysa waxaad mudan tahay in lagugu maamuuso waxaad mudan tahay in lagugu dhowro shaqo lala shaqeeyey walaalkeen maxamed cabdulaahi ra-iisul wasaare xasan cali qeyro 3 sano ayuu bar la shaqeeyahay isla habeenkii odayaasha wax lagu sameeyey isla subaxii kadib wax lagu sameeyey waa ognahay annagu dadkii idinka duubka idin ahaayaan nahay ma aanan haddii ilaahay idinu wiilo dagaalamo ma aanan weyn ma aanan haddii ilaahay micla dhaami weyn ma aanan soo bixi weyn waxa aad turaysan aan idinla turayn waxaan u baahanayna soomaalinimada waxaan u baahanay dulqaadka aad intaas xawaysana naftiina idinkoo loo yimid anaad haddana soomaali ay hiigsiga idinka aad jeceshiin anay gaartay idinkoo jecel ayaan idinla sidnay maalintan barakaysan rabadaanka munaasabadan anigu ka faa'iidaysaayo waxaan idin inaa anoo dubka soomaaliyeed afkoor ku hadlayo wixii idinku dhacay ka raalli kama ahin raalli ka ahaada qodob waa qodob kale qodobka labaad waxaan umalayaa hadalladiisii ka baxay warbaahinta anay jawaab isugu filan yihiin idin cid kale la weydiin waxaas ma fiicna ku darsi ma fiicna firaaqa dhacaaya kala taga dhacaaya iyo in magac kale iyo sababka loo yeelo waxay tahay qof kastoo bini aadana oo damiir la waa gara kara waxaan leenahay ku darsi ma ogolin mana ogolaadoono ma ogolin mana la ogolaadoono ma ogolin mana la ogolaadoono adduunyada kelmad meeshaad ka tiraahdo waa recording waa la ogyahay waqtiga sida uu yahay hadalka maanta meesha laga jeedayaha siyaasiyiinta meesha fadhida musharixiinta annaga dad muslim ahaan nahay qaayib ma helno qof naqa doonta madaxweyne waxaa laga yabaa beri ka maal inay idinka hor timaado waxaa laga rabaa inaad ku xisaabtantiin sidaad haddii ilaahaynu uba dhowr jirta hore ugu dhowr jirteen anay meel idiin taallo an adoo qof weyn oo maqaamlo madaxweyne meesha u sarreey gaaray 4 sano lagu doortay haddana haddii ilaahay maxaa waysana walaxaan macquul ahayn aad ku dhaqad wax suurtagala maahan ku darsi ma ogolin mana ogolaadoono haddaan duubabka nahay haddii dhalinyarada la yahay haddii culimada adduunka la yahay cid waliba soomaaliya waxay u baahan tahay nabadgelyo cid waliba soomaaliya waxay u baahan tahay horumar cid waliba soomaaliya waxay u baahan tahay degenaansho lagu wada noolaad u baahan tahay in meel loo socdo iyo meel laga socdo in la heli waayo ee qof walba ka hor yimaada maxaa xala intay wax joogaan su-aal adiga naftaada aad weydiis asaga adiga ku weydiiyo adigoon jawaabu hayn waxa u sababa walaalkay maxamed cabdullaahi u sababa ilaahayan ku baraynaa in kelmad nadiifa ummadanas ilaahay qalbigaa ka soo saaro kelmadda la leeyahay itilaabta la qaaday rabbiga subxaana wa tacaala xaggiisa ka dhigan tahay wax waliba oo dhacayna waxaa la rabaa na tagina daar u taxamaa joogna anaan ku sabarno adigana walaalnimo anaan kugu aqli celinno anaan kula dardaaranno anaan kugu ducayno in dariiqasan ilaahay ku waafajiyo in haddii ilaahay idmi intii la sii jiidi karo waa la sii jiiday magaaladan iyo dalkan soomaaliya dil iyo dagaal wuxuu yahay waa soo marnay mana la qaadi karo haddii la qaadi karo dadkan haddii ilaahay qofuna ka mahu badna qofu ka macudud badna qofu ka maamaal badna waxayna rabaan nabadgelyo waxay rabaan soomaalinimo waxay rabaan walaalnimo waxay rabaan wada deganaasho qodobka kale haddii ilaahay waxaan rabaa bulshada caalamkana halkan baaq ugu diro dalka soomaaliya waxaad ku tarteen waxaan ognahay waxaanan ogeyn dadka soomaaliyeed ma ahan abaalaawayaan ma ahan waxay dhisteen anay bilaa micno ku dumiyaan
waxaan joognaa waqtigii adii alle inuu aan xisaabtami lahayn waynu ugu filan tahay aqoonta ilaahay na siiyey iyo diinta islaamka aan ku dhalnay dalkan aan haysanno anaan dhowrano isu run sheegno waynu ugu filan tahay kaalinta aad ku leedihiin waxaan idin farayna maahan bulshadaanuse waxay u baahan tahay doorasho lagu wada qanacsan yahay waxaa laga yaabaa haddii bulshada aadan ku dhex jirin waxaadan ogeyn oo wara oon jirin in lagu sheego waxaan u baahannahay dowladnimo la wada ogolyah ilaahay idinkiisna idin diiran waa lagaan doonaa hadalkayga intaasaan kusoo gabo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu imaam daar uu mahadsan yahay waqtiga waa ciriiri saad arkaysaan mudanayaashana way badan yihiin marka qofkii laga boodo macnaheeda maaha in la iloobay waxaad la soo dhaweysiin maama shariif cadow soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم أنو قف قف وما شيء كره أنت ما شغلت مدار مدحوي نياش وهو ريان يحل بعني هذا كل أقل خسر أقل قاص وايد سلام سلام كبعدك أنا جوار لقب حيس مرها الليل أنا جا أنت قيل سان كمدح وحن ربنا هذا وقال لي راهدو لو ما كله هيرين أرنت تن وحال وحواي وحال ليري قدر ما دو ماد وما دوشو أنا كبير جوارنا قصور دماتي صبر كهير مخدي شوار دماتي وحال لي سكربا دولدة وار دماتي شيء كدير دولدة أقولها شح أقولها دورش هداي تيدو لا يسكولا جير مايا لا مسرو بينا مرة أقولين مرة أقولها تون abdar iyo abgaaran kulayahay dadkan sanka laga galgalay dadkan yatiimad ka dhigteen waa dulqaateen dulqaadki waa ka dhamaaday hadda ka bacdi lama dulqaado kar wallahi inaan la dulqaado kar waxaan rabnaa soo qaad waay dhibaato ma rabno hadaw islaam yihiin qalada ma aragtay maanta dowladnimada beenta sheegayso hadhigaana dhexda ha soo dhigaana doorashada ha soo dhex dhigaana ha ogolaadaana ma ogolin mana ogolaadoonno ma ogolnahay lama sare ma ogolnahay ma ogolin abdeer abgaaban meel haweenu ka kaceen fadhi uma yaallo haween meelay ka kaceen ha ogaadeen haweenku markay kacaan waa mihi ugu dambaysa waa mahadsantihiin fadhiista waa mahadsantihiin waa in la golaado waayahay hala fadhiisto waan isbaqalno maama shariif cadow way mahadsan tahay sida kooban oo ballaaran ay wax noogu faahfaahisay waxaad ila soo dhaweysaan markaana senator cabdi axmed duxlow بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سلامة الإسلام كانت نكون سلامة يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن أنا لحدنا الله قلت رجع لقلبته أفرق نوع يا وقت نوع جابيها لكن وحنا نسيب وناجة ما لنا ويدان وحن كشر كشير كلا في شاله هذا الكيان شيء لها دان قلبته اللي سوي لها ماشان عريرجة waa dhibto lahay waxaan rabaa laba meelood oo yaryar aan dul istaagaa meel waxa waaye beenweynta halka fadhida aragtideeda ah xarafka halkan ku qoran oo la yidhaahdo kororsiima ma ogolin horta kororsiimaan idiin macnayna muddo dheer inaa iga maqasheenaan u malaynaa anoolayaan wax la kordhinin weligayna waa necbaa jira sababta xildhibaanka 20-ka sana aan ku haystana waxaan aaminsanaa dadkayga inaan wax ka soo helaayo markasta markay 4 sano dhammaatana dadkan ku noqon jira waana la isoo sii jira
مرك أنا وأنا إيس عبد السيد مرك كلسوني ده اسمه دام على النفخة. كوا لو حبان ديريني أو مرالا وياشا شلي ما هدر هذا شيء أو حل دبان ندا وعربا أنا إذن برو سيد الدلك وشقيه بارلمان ندونا يشقيه بارلمان كله بقوله وعيه قالها الشعب كي قالها أغلق سرع ليرا سكو أود واي مدحوينة إصلا دورتان شرعية دا متكي قالها الشعب كصومرة إيا كان كالجارة مدحوينون وحو صحيحة شرع الله بأس أغل صومرة مدحوينة ياشي صحيح جرينا النسيبونا كورتي دي فرنيا مدعي كرتو إن هل أغل انتو حسن ما يوم مدحوينة صحيح وشرع الدرو أصلو تمنتو أو إن لديد انتا سام مدحوينة إن نقول هيدا حق وجليد marka waa dhacayay iyo waa fulaan iyo waqtigaa ka dhamaada waxa ka daran sharciga dalka waxa uu qoray dadka Soomaaliyeed waa inay akhriyaan ay fahmaan af Soomaaliyo ku qoraya haduu madaxweynuhu saxiixo sharci labada aqal aan ka iman macnaheedu sharciga dalka uu diiday sida meeshaas waxa uu sharci u leeyahay xilka looga qaaday leh hada muxuu saxiixay marka resolution wax la yiraahdo resolution muxuu yahay UN maana UN ka resolution ka soo bixi jiray resolution oo sax ah waa mabnuuc in resolution la sax ah soo jeedin waaye waxaasuna ma anfacaan ama waxa saas la yeel ama saas tala soo jeedin waaye marka taas uu saxiixay oo nidaamka aan waafaqsanayn waxa soo baxay resolution kaas xaqoo ka soo baxay golaha shacabka 17 qofood oo kamid oo ka soo baxay waxaan rabaa xil dhibaanadi maalin dhaweeyd joogana qaarkood halkay fadhiyaan waa beenin karaan koorumka baarlamaanka golaha shacabka aqalka la yiraahdo 139 uu ku furmaa waxba lagama soo dhex saari karo haduusan intaas haysan konton iyo toddoba qofood ayaa ka soo baxay resolution kaasuna marka asaguna wax jira ma dheereyn waxa la yiraahdo ayaa soo saari kara labada aqal ma soo saari kara ayadana ina baratiin ay u baahan tahay sooma saari karaan labada aqal haday isu tagaan ma wax lagu soo heshiiyay oo ama guddi doorasho ka yimid ama golayaal ka yimid ama dowlad goboladeed dowladda xakiimid oo lagu heshiiyay ayay sharciyay karaan sida key 17 September ay sharciyeen oo kale labada aqalaha sharciyay waxay yiraahdeen aqal darada inta leeg iyo xisho darada waligaa maaray waxay yiraahdeen waxaan jabinay sharciga 17-kii heshiiskii ahaa ma ayaga jabi kara aw aqalki kale oo la sharciyay waajibinay yiraahdeen maxamed mursal ma dhageysateen hadda koor asoole anigu ma samayn karo aqalladuna ma samayn karaan kororsi labada aqal ma samayn karaan asoole ma dhageysateen kaasa hadalkaadi noogu dambeeyay maxamed mursal oo kii maalin dhaweed aad sheegtay inaad xataa sheegtay iyo inaad sheegin dan kama leh odayga madaxweynaha oo saaxiibkeeya oo hadda xilkii ka dhammaaday ma maqlayseen asoole hadda koor s meesha maxay ahayd s waa esha meesha birtu ay saaran tahay ninka hadda ayaan dhaweed la saaray kitaabka haaya asoo ka hoos khudbayaha hoole xeef hadda ka hor daawo isu qoray ma la dheeraynaay lagu dheeray ma anaguna dheeraysa ma asoola ma dhegaysanaysa asuguna ballan laawo kale waaye ma dhegaysanayna asaga marka dadka Soomaaliyeed waa inaysan waxa noocaas ku katsoomin dalkan waxba lagama dheerayn waqtiga la igu haysta waxaan rabaa hal kelmo inaan uga baxo ciidamadan hal kelmo ka dhaha ciidamada maalin dhaweedna waa la hadlay maalmo horena waa la hadlay haddana ciidamadayni waa ay sharaf galahay oo dalka loo dhisay oo intaan ogahay afar dowladood ay soo dhisaysay meel fiicanayna marayaan ha dhex gelinina siyaasadda waxaan maqlayaa magacyo duufaan aan la soo kordhiyey maalin dhaweed waxaan la hadlay gorgor iyo haramcad aan la hadlay galabta duufaan aan la hadlaa duufaan yaan duufaanu adinkii dhinqaadin duufaankiina ma ahayna dadkiina ka leexda marka dambe duufaan ruuxiisaan macnaynaynaa iyo waxa uu yahay laakiin hadda galabta waa idiin digaynaa walaalahaynaa tiin ciidamadaynaa tiin sharafkiinaan rabnaa yaan la idin fashilinin duufaan iyo gorgor iyo shabeel iyo heer haram cadiy ma aha meeshaan hal ciidan waayo dalku ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabadsugidda iyo ciidanka asluubta ciidamada Soomaaliyeed magacooda la yiraa wixii intaas ka baxsano sharciga maaha nidaamna maaha
wixii magacyo kala watee aad aragtaan oo dadka wax u dhibaaya waa la iska dhicin doonaa haddii Ilaahay yiraa. Ayagana intaasaan uga digayaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Warka waqtiga igu yare dowladnimadan waxay ka sheegi lahayd, laakiin intaasaan kusoo kaabinaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaam aleykum. Waa mahadsan yahay waqtiga hana loo soo gaabiyo. Waxaan soo dhaweynaa xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقت واكوبين يا مركز سجود مدعوين ياسا مشرحين تا إمامك سياسيين تا حلبان هذا لبعض قرة قبلها يويلش أقوم يهنين تا دمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم إن شاء الله. ما أنت ومالين آد وين وحال كان لوف ديا إن أركتي لقيا شو ولي بقى نقول حلبان ذي نأه constituency aan matalna ama dadka aan matalno halkan fadhiyo inaan anagana qayb idin kala noqono arintan weyn ee dhibaatooyinka wadanka gelin karta ama bahal ku ridi karta oo ah madaxweynihii 4 sano loo xalaaleeyay inuu dalka xukumo oo warqad yar oo magaciisa lagu qoray ayada oo dhowr iyo 20 musharax ay hoolka la fadhiyaan madaxweynnimada ku qaatay loo ogolaado dalka inuu xukumo ba 4 sano markay ka dhamaataa wuxuu dhahay baashi wili macaankii ma dhameysanan waa kordhisanaa u dhahay waxaan rabnaa inaan u sheegno marka arintu ma ahan arin siyaasad arintu ma ahan arin kala aragti duwanaasho arintani waa arin qadiyad qof kasta oo Soomaali ah la rabo inuu aragti ka yeesho haduu farmaajo hore u taageersanaa waa inuu waqtiga u dhigi lahaa kuuma suuragalaysa saxna ma ahan laguma kala aragti duwanaan kara arintan extension waa sun waa khatar waa bambam bi furka ka furan yahay oo nagu qarxiiso dalkeenana meel cidlay geeyneysa qof Soomaali ah oo dareen dhab ahna kama aqbali karo madaxweynaha inuu 2 sano ku darsado anigu waxaan ku jiray aniga xildhibaan halkan fadhiyo oo 15 xildhibaan ah xildhibaanadii maalintii baarlamaanka la qaldaayay ee coronavirus laga hadlaa in la dhahay 200 ciidan la keenay xildhibaanadii uu istaagay oo dhaha maya wixii aan diidnay oo dadka qaarkood ay dhahayaan macquul ma aha coronavirus laga hadlaa bahashi 2 isbuuc ka bacdi waa tan dhacdo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adinka oo madaxweynayaal halkan fadhiyaan iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxdi iyo waxgaradki inaad adinkana nagu raacdeen inaad dhahdaan wali odayaasheen imaamki halkan fadhiyaan inaad dhahdeen extension maya anaga sharafayno ta waxaan kaloo rabaa inaan u sheego in dadka halkan fadhiyo madaxweynaha sharafta leh Sheikh Shariif iyo madaxweyne Xasiq iyo madaxweyne Sheikh Shariif si sharaf leh dalka inay u soo maamuleen doorashada qabteen nin kastana uu dadaalay maalintii doorashada resultigeeda soo baxdana xalaal maana cadaalad qootaa lahay maalin cad in xilka wareejin ay ka tageen madaxweyne farmaajo intaas wax kale intaas ahayn aan ku qanci karno malaha ka yeeli meyno ma ka aqbalayno ma gadmayso qof laga gadi karo malaha banooniga marka la ciyaara kooxaha banooniga nin farambi oo referee ah jooga dadka kale ciliya hadii banooniga shuruucdiisa ku xad gudubtay ka waran qofkii kula ciyaaray hadaa wax yar banooniga uu goshaaga uu dhalin waayo hadduu kugu xanaaqo banooniga qaato oo loo horta ka warama madaxweyne banooniga madaxweyne hore waxa uu sheegayna banooniga in la ciyaaro la rabaa oo shuruucda lagu ciyaaro inaad qaadatid ka yeeli mayno waa laga soo dhigaa 2 sanan xaaraan waayo waxaan rabaa marka inaan message u diro baarlamaankii aniga aan ka mid ahay golaha shacabka qaasatan ee xaaraantan u xalaaleeyay madaxweynaha halkan message waxaan ugu diraa gudoomiye Maxamed Mursal koormka baarlamaanka inuu furmo 139 loo baahan yahay 57 miyaa mise 58 qofaa lagu baasgareeyay ma sharciyada waxas wuxuu marka extension sharciyeysan haddii taa xataa waa dood kalanka galleen wuxuu waa xaaraan waa dhaaftay magac kale in loo yara loo baahan yahay sax ma ahan gudoomiye Maxamed Mursalna dalka caawa meesha u taagan yahay isaga sabab u ah asiga farmaajo gacantiisa oo raba inuu dalka bad ku geliyo aniga anoo dadka golaha shacabka ka mid ah aniga iyo xildhibaanadii kale iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka nagu la jira waan diidnay inaan 2 sano helo dadka inaan ku farxo Soomaa ahayn laakiin waddanka meesha u socdaan u jeedaa ma rabo inaan reerki ku noqdo oo kursi raasada rabaa waxaan rabaa marka
إلهي دلك ماشوا هاد أتاعينه دبعت النجمة قليه دولتني ما ربنا نبضان ربنا لكن إن ليس البربر ديجو أما إكستنشن على هذا أما دجال سكوي على هذا صح ما أهم ما أقبلينه عقليتنا ما أهم لمن يري كرو ماذا حوينا فرماجو وحال قربا دورة شاها كون نقضو ها هذا تنددو كا سورة قري ميسينا تكونغا قادت إنك أفريكان يونيو هايستا إي حلالينا كو حلالي مكرو ما ندعي كرتو كان يلي مينا دادك انت فرديه انت ديدين واكما سنتين وإنك ما دعلينينا دقال كان إلا إيا محمد فرما محمد عبد الله فرماجو وكون نقضو تنددنا سيدان إنو أسعود على ربا وما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته way xilbaagu ma seen hay waqtiga waxa codsaynaa in la soo gaabiyo hadana waxa la soo dhaweeyaan xilbaan abdu qadir cusub ali hoggaamiye xisbiga ilays ahna musharax madaxweyne soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaam ala ashrafil mursaleen sayyidina muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam ajma'iin أخيارت ماشف فريضة أوبن من والباء ما صبارتي مناسبة ديسا مسلامة يشرف كيسا تدوينا كسو غيب قلت دمانتين طبعا برنامج كمانت اللو يمدو حيث هاي لغا هاد اللو حالة دمانت ودك ومرايو سياسة ديسا اي مرايسو اي موقف اي كقبان دادك ماشا اسكو يمد وايقو مثلا بلان كودو غوبالا ما ارتا ما استيديدا قل مدوغي هير شبيله اي غوبال كبنادر مثلا رنتي وارن وين انا باهن اني كسو باخد ميشاني غوان نغا ودا غوان نو اه انانن اوغلان دونين اقبل دونين حبيراته وح قدسشاه لبا سنه شيغي ساهل دور كبلودو حتى نسارنا قاتي كتاغنا وان اقبل كرن او حارن الكور جوغا نبينا عليه الصلاة والسلام وهو يري ما أركتي وحان كقاب قال وقت الجاهلية أها حلفي قرق عبد الله بن جدعان كدعي هدي إسلام كبركو يملكو يري لها أن كقاب قري لهاي أن حاضر لهاي وأن تقي لهاي حلفي قاسي وهو أها أورير قريش يدد كما كنت قناة أي ما أركتكو بلمان كوي شيئين ظلمي إني كهرتغان أفضل بن إني أقرقاران qofki wax dulminayeen ay qabtaan ay ku heshiyeen inta isku yimaadeen dhamaantood ee xilfigaas ay ku galeen xilfigaas uu la mid yahay kulankan maanta waxa la rabaa dadka meesha isugu yimid inay naga go'an tahay ilaa maalinta ugu dambeysa in aan wadankaani sharciyadiisa u soo celinno wadankaani sharciyadu waa ka tagay maxamed abdullahi farmaajo madaxweyneena hore oo waqtigiisa dhamaaday wadankaani sharciga inuu ka qaado oo sharci la'aan uu geeyo go'aansade dadka la rabo marka inay heshiis ku galaan oo maanta meesha isku yimid oo ay ku ballamaan in wadanka ay sharciyadu soo xilshaaranahay dadka maanta meesha isku yimid waana inaan isku soo xilnaa haddii ilaah raali ka noqdo waxaan u malaynaa laba sano intaysan dhammaan muddadii maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hadda ka hor ka hadlay oo aan iri dowladda hadda joogto diyaar uma aha inay doorasho qabato extension ee usocota ee hal ogaado waxaan qaadanayaa markaas maalinkaas warqada xisbiga oo ilaysan ka qaadanayay gudiga doorashada maalinkaas aan sheegay ilaa yoomina hadaan waa wadna oo waa sheegayna waxaan sheegayna waa soo baxday waxaan rabaa inaan la hadlo dadka meesha isugu yimid habeenada la soo dhaafay shiir kala ka go'day sharciyada maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wixii agteeda oo dhan waxaan rabnaa habeenada soo socda asbuucyada soo socda xaafadaha kale inay ka go'aan villa hargeys villa amaarta villa soomaali inuu ku soo araarnaa iyadoo waxna naga dhiman waxna naga baabin oo si tartiib ah boorsadiisa loo siiyo baawurka weynay qofna oo yiri waa raaca baawurka asaga oo afkiisa ka sheegay oo yiri waan raaca in la saaro rabnaa oo nala ka wado haddii ilaahay taasna waxay ku imaan kartaa dhammaanteen inaanan isku hal halaynin oo u soo istaagno waxaan rabaa ayagana inaan la hadlo ciidamada qalabka sida walaalkeena waa la hadalni kuwa duufaan ilaa naftooda waxaan rabaa inaan la hadlo waxaa u shaqaysaan waa qaranka soomaaliya calanka soomaaliya u shaqaysaan uma shaqaysaan maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dhowr qof oo la socoto
waxaan rabnaa inaad diidaan sharci darada waxaan rabnaa inaad sharci darada may aad tiraahdaan xidig laydinka qaado iyo garaado laydinka qaado waa dhowrka maalinoo annaga aan ku dhowrayno oo aan waddanka usanaga burburin aan ku dhowrayno madaxweynihii yimaado ama kuwa hadda inta fadhiyo anteen annaga mid ha noqda ama mid kale ha noqde waxaan rabnaa idin ballan qaadna ciidamada qalabka sida nin walba darajadiisa oo usoo noqonaysa meeshuu joogay masabkiisana usoo noqona laakiin sharci darro yuunan aqbalin yuunan diidin banaanka ka soo istaago meel u yimaadan annaga u diyaarinayna haddii ilaahay raado waddankaani qof laga aqbalaayo ma jirto anigaa waxaan doono suubinaayo ama kinshaasa tag ama konga tag ama kamboodiya tag waddankaani sharciyadiisa shacabkaana iska leh shacabkaana ku sii karo waxaynu kuu sii karaa inaad teendhada tagtid oo doorasho aa gashid maxaama mursal ma ku sii karo konton iyo todoba xildhibaan oo saaxiibada oo khaldamayna kuma sii karaan haba yaraatee khayaalkaas waxaan rabnaa in laga tago oo laga soo noqdo oo caqliga uu shaqeeyo oo loo yimaado doorasho dhab in la galo doorashaan weydiisanohaynaa ka warrama doorasha ha la galan dhowaynaa isagana wuxuu leeyahay meeshaan inaan sii fadhiyaan raba marka walaalayaal waxaan rabaa inaan ciidamada waa la dardaarmay ragga duufaan la leeyahay inaan sifac ula hadlaan raba walaalkay duufaan oo ku tilmaamay waa rag dhalinyaro ah oo loo qoray loo sharciyey inay nabadsugidda ka shaqeeyaan nimanka nabadiidka oo shabaaba inay xaafadaha ay ka ilaaliyaan loogu talagalay waxaan rabnaa lacagta laydin siiyo hadday $500 tahay hadday $300 tahay iyo hadday $600 tahaybo waa laydin siinaa birin waa laydin siinaa laakiin hadda sharciyad ha aqbalina sharci darra ha aqbalina hadda hana yeelina hana u dulqaadanina waxaa la rabay inaad la shaqaysaan waa cadowga soomaalida ee ma aha dadka soomaalida oo ayaga lacagtooda laydinku siinayay inaad la dagaalataan ma aha intaasna waxaan rabaa inaan usoo jeediyo ciidamada qalab nooc walba yihiin iyo duufaan iyo qolo kasta yihiinba inay ogaadaan waxay u shaqaynayaan waa calanka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed ee uma shaqaynayaan dhowr qofood oo ayagu maanta mushaarkooda bixinaya uma shaqeeyaan walaalayaal han ahaado fadhigaani iyo kulankaani kulankii oo nebiga tilmaamo kale calayhi salaatu wasalaam oo dulmiga lagu diidayay dadka gardara lagu qabanayay dadka la dulminayana loogu gargaaray ha ahaado waana mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mahadsan yahay cilmaan cabdiqaadir hadda waxay raali ahaadeen maxamed sahal xoogaay wax suugaan lama jedinayo marka laba daqan keliya aanan ka codsaday marka maxamed sahal hadduu meel dhow taagan yahay haye waayahay waxaan hadda waxaa yiraha guddoomiyaha xisbiga wadajir mudane cabdiraxmaan cabdishakuur rasmi ahane bulshada ay siinaysa laba daqiiqo anigu meel lama istaage asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nin meeshaana telefoonka dabada ku dhegan mikrofoonka qof waliba mansabkiisaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hal qodobaan ka hadlaya aniga dowlad kalena uma socdo hawiyaan rabaa aniga inaan la hadlo waa isbeesaynayaa jufa jufaan u kala qaadayaa jufaba hoosaan usii gelayaa marka inaan waqti u helana waa rabaa haddii aan qolo birta kula xadgudbana raalliha la iga ahaado abaabul aan ka wadeeya maahan uguma socdo bahalkii haddii aan hawiye maylin shay oo geliyo miisaanka midba wuxuu ku liitiya wixii uu ku yahay muunad marxaladuhu ku sugan yahay anoo milicsadoo baaray welibana muddo u kuurgalaan muujinhayaa welibana muddo u kuurgalaan muujinhayaa mangaab iyo intaan baran naxwuhu muran ha keeneen mangaab iyo intaan baran naxwuhu muran ha keeneen magaan aan fasiri karin jumladay ururin miinleydu meel dhow aragga iyo nacaska iyo mooga ha u dudo qaar aan murtida dhuuxi karin hay mucaarado nin tolkiis manaabayn hayo maahi eed raba nin ragow micnaha faham tixdan soo madaahimayo murasaduhu waa curad hawiye oo mowqif loo adag waa miidi karin loon barxamin iyo madhaafaan waa niman mataal laga dhigtaa mararka qaarkood macaamiisha kuma xuma haddaad mudato reerkaas martisoorka iyo hiilka waa muunad qaaliya mada lagu xafiiltamay bahdood kama maqnaadaan mirka lagu cilleeyahay waa maal aruursiga
أمريكا الوعلة يا إمام الأروس عشبيت حوالين وكل مرة ما يقول مقالة أنت سوى مشاكل كفتنا ما دنا الصناعة ما قدرت أجيت كي يجيب نسوم تحيا أبي اسمعي جدًا يا دل غام تضيع عني ما أنت هورا دقاله بحية هاي سمعوجينة حوابله مكابده هوية وامتك وأضل ونمن متلي كرا انتي مدر استاغان ونمن انتو اللي مو امر قيادة لشم وبين ونمن اله مكنيو قول مطان لا ونمن معنين كرا وعي غمال تاسكرا ونمن قول كان مدعر كان مريها بينك ونمن قول كان مدعر كان مريها بينك ونمن مضاد هذا الكهلاء وافمال لا مسك ايضا الله بقى يحدي الله يسكو وضميره مسافر عمر هنا اللي يري مرتشت كاس دار مسافر عمر هنا اللي يري مرتشت كاس دار مرتيد هذا النغوة إنكار نبطي ما أما أنت سوى مشاكل كفتنا ما دنا الصناعة ما قدرت أجيت كي يجيب نسوم من الضحية ضدك ماذا شيء يمد إيه هوية ما ذحية وين تيسو موسينك علي تشم علي صندول وميلك هافلا مدلوتك واني من قبوين وانا النوم مضح مدلوتك واني من قبوين وانا النوم مضح ما يلحسو ترين يضوب مقيا تاريغ له واني من مرتبط دقان لها اوم مريريحين مركان هانا ني وقواني مدن لمهيم سيري ما يئي محاتري ننكي ما يلك اللو ديبي ننكي قران كماري اللي يري عراتي ماندغ مراقسي ننكي ديدي ما حدا يري قيبشا مرتدنا تشيريا أها أو حرك النومدي من هندسية دي أسوال بسي أو مقع عدرك يعني ما في يدي طلياني قد رجي تودي من هندسية دي أسوال بسي أو مقع عدرك يعني ما في يدي طلياني قد رجي تودي يري ماهن مشاهدين تلاقوا هالدور مغدا كلها مشاكل الدرين تي تيال ميران لقد دهضو قولوا للم ذا حقي يشرب ما سئي هيسو مسرحية ضد لقيت شعلي هاي الله مرحبين هاي مرتدوحية بضم باكاكا عي ماهرين قبي من لطريقة صوماليات مضح ذي آس آستي مور الكودة قبرة ذي كبعيدي وعدو بما شايسي مارشال كي قوس الرئي أهم علم داود فرط مغاش فرط مغاش اللغو تببرا أوبت كلوم ميرشو قرال كان مهاديني ورد حلقالك أوميلك غيالة أغنيها انتي ميسامي بي أمم منايين واني من شن مدحوينه هلا يا محاكم واني من ان مسافرين ما كي تلد مرشان واني من ان قحوتي امه انا قال معين بذي واني من ان شيشي امه من اني مصروفان واني من ان ندق هرسان عربي مالين واني من مقنع كوها اني مرها بيرتان واني من عد واني من وأنا مقنع كوها إنا مرها بيرتان حتى المركي مربطة ولا لما شرتا وأنا من أموتشيا ولا المرها الصومال وأنا من أموتشيا ولا المرها الصومال وأنا من مبدأ غواشن تيني مدوبان وأنا من عدة ملب أشوان سبير مجوسين ومرودي رعنت هرفة ديك قاعدة هنمو ومرودي رعنت هرفة ديك قاعدة هنمو مخلوق باكيت كان لي حكر أمام ملايان مسكح ذا واحد اللي يقول كذا يواكم ما جاش وحسن موتيو دلع على إيمانك كانتين ما قلي وسهل ذا يبصي فضود اللي يقول مضيع ما قلي وسفه سهل ذا يبصي فضود اللي يقول مضيع مسؤول كود ورمون ذا هدو مية ذا السيو حجم كوش خيار يا وحجر الله ما لين هيو لكن مروبة لا ملبس الله شيء من لوجنا أدير كيسو محسن بعد دره ملو من أدير كيسة أم حسن بادرة ما دل الظلم كهر تكتيا دي فهم مقن هذه هذا ذا مكر جميل فكأركين مرايرها صادال أنت غار مدوية أنت عن حلش تمرض إيمان موسي مهيان جور مدي على لكم أم بتي قلوب مغيقان مشاكل يا مركز بيجيب يا مهدك جيستان أنت سوى مشاكل كفتنا ما دنا صناعة مقدد
أنت أسيوا متشكلة كفتنا ما هذا نصينا مقولة وجد كي يبان سوى متوحي جاي روح مايو روح موجد ما يذاك الكلم عوز لي كان قبل يقولوا جبنا ما هن أحوش من الفطار ما هن برنامج سياسي يكو ريح باللغة دليل مايا وعلى ربع كل كتير سامعش لك قبلنا شغاش هو معلمين يا مشايخ ما الفرق كجاري علم جم ماد يدين مفتاح ويفرق وميها مو من يقال ونمن ملايين كبضان مع القبائن معه قبل أي كم مغدان متر ما ملحن ما أقولني مدق إيه تردية هو سنجو مدق إيه تردية هو سنجو ما تم بلدوينة مغدشة يا شاب الله حس إيه ميرا إيه راسه كوحبة انتي ميل دكتي عرامان ويون مرتيليه أول بحشي مغانا قاته انتا سوى متاكلة كفتنا ماد نصينا ما قلت له وشيت كي يجيبن سوم التحية مجند با مجند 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 با هيستقي غير تلقى حرق مديدة وملكيلة قوسر حكومة ما حسن وعيهن مركو أخري أو سعر فركود مركو أخري أو سعر فركود ما رسكو هاو شيء ما شاء الله قالت على الكبرى مارتك جيدة ونمن ميقا داقصدو قيلكم ما يرعاك ونمن مواشدة دقضوا مالاح ولها مددر واحد عكرين يبلد كم عرمان من يبو هود كنا ولا انتو ما تر يخدني مبدأ ادو وقيل ادو محسن دبتشوف مبدأ ادو وقيل ادو محسن دبتشوف ليح قبل بيكون ملايينه حدنا كمان بيح مغضان متلادنا اللو قمع وقلو مع ملغيب سغا هود كمان معلولين هدي تلم مليقان مو كيلا يبوق يعال علي ويهي مغالكود بوكيلا يبوق يعال علي ويهي مقالكود ماهر لغهي بيستان اتغين ميس كحاكدا ماهر لغهي بيستان اتغين ميس كحاكدا مخيبا اعال دورا يميدان كرونين منصب كبادقين انو كوهلي مودان عملينتا مش حردني من كو اوما اوهر مرأي اوما الشيحاء فاكمو تيا سيدي حسن برسامي مالك هاو كعي يا خدموتيا سيدي حسن برسامي مالك هوكري قوندابو ملقاها يا تيرادا وداد مونادا ونمن متدا اون نوقن قولا مقارسار ونمن مستورتو حشود لوغا دغاي ميل مريانتو دو وكعشدان مر استاديس مستحيل يا شباب اللي هيران مريسيا دو بولو مقاله يا اديس يا تشكتشيغا مو يليا فيلتو مياني يا نيروبي يا حرونتا ميروغا مدارا يا صوف كيا وشير مرضي ترتي نوال باي كم عرين انتاس كنا مغاتان مردادا قلقالا دا حدي بيع مشتري توكتو مساري يا كحل دير هندي او وامالان مالي مبدا يا داد كلا الدين اهبي معامل ياشان مودالا دا حانتا حاسدني مرر كوشيغان مودالا دا حانتا حاسدني مرر كوشيغان انتاس يوا متاكلة كفتنا ماد نصينا ما قلت له وشيت كي يجيبين سوى متوحية مرشعين كتمد هاوشو ايه موش النحور كاغا حبير قدرتو وامد ابي بضن وانا كلامان حبير قدرتو وامد ابي بضن وانا كلامان وادد ان الامريكا نوحي ما يجري هدين معروف كي يحيزت كي يدل يضا ايه محابيستا ونمن مقايدة بحشون ليمين ما تضا مرتي أي دجال ما جينهم ويسمغل هيان من يديوه عند ما يبغى قام من الحقاتان ملو عدن دول ما ترى صوم قوني مركي هرم مرلو شيء سنتين ملا حبابان مركي هرم مرلو شيء سنتين ملا حبابان كودي معنا لشاهي بالقوم ملاجا مسلم فيه وعلى قريبين الهجر المصريان منافق في كده في الهوى مخليا مصبيه أسبوع وترتمي قوم مرادان مدل رفنت ينع يسوى الله ما كان صدق مرتبة صار متك دبع كجلو ومر الكبين من البي وصير عن قلب جي مدوبات إسكت من البي وصير عن قلب جي مدوبات وحبي جي ملكية حالة جي موت كل ساعدين ما كران إني هذا المعان وهو من عينان ومضنته هرق صعي وقم السجان ومضنته هرق صعي وقم السجان الصومالي إني ما مولان كوم مشغولان من حسب اللوي إيه وقان ما هنزل ربا عارض عند ماني مدي موسلات كده
meel kale ku keenaan dadku dhacaya kaliya wax kale ma haysto yaa kaloo naga baaji karo labada dowlad goboleed ee nagu matasha oo yiraahdo accusation ma ogolin waa naga baaji kartaa yaa kaloo naga baaji kara ra-iisul wasaare oo yiraahdo shaqadaydaan haystaa waa naga baaji kartaa haddii intaas la waayo farmaajo is hurimayno sababtoo ah wuxuu rabaa inuu xoog nagu xukumo xoogna nimanaan tolnahay oo qoryo haystaa nagu xukumi waayey oo magaalada xamar jooga waxaan u malaynayaa maxamed cabdullaahi farmaajo ninkii xilkiisa dhammaaday oo aniga aan hogaami kooxeedka u aqaano waxaa leenahay fursadda maanta aa haysato waa kii ugu dambaysay dadkaanu mar dambe shir isku imaamayaan se iska kaa qabalahayan isugu imaanaya waa mahadsantii wasalaamu calaykum way hay waxaa soo gaarnay gabagabadii waxaad la soo dhaweysaan madaxweynihii hore ee dowladda ku meelgaarkay ahayd mudane shariif sheekh axmed sheekh maxamuud sheekh muuse ciig alle soo dhawow بسم الله بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو وناكسن أفركيا نوسر إن شاء الله على الضلغات مدحويني هوري رئيزاري هوري حلي بأن هذا مرشحين تا قولها وزير هذا سلاطين تا لغنك علماء الدين كا قبلها دالين يرادا بعد الصحافة دا سراكيش عيدا مدر رمان waa idin kaga mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga oo aad ku bixiseen kulankan war la yiraa caawo ma harin waxa laga hadlayay waa wax muddo dheer oo ka badan hal sano laga soo hadlayay oo ah dalkan doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo taas keliyaha waxay muujinaa dadkanu inay u bislaadeen dowladnimo inay ka soo daaleen sharci darro mas-uuliyaddaas waxay ahayd dowladdu inay garato inay ka sugto shacabka ma ahayn waxay muujinayaan marka dowladdu inay ka gaabisa waajibkeedii xilki loo doortay madaxweynaha maanta jooga ee xilkiisu dhammaaday isagoo caadi ah oo shacaba ayuu subaxyada ka mid a hoteelkan ka dareeray wuxuu tegay teendhada doorashuu galay madaxweyne xasan sheekh oo madaxweyne ah ayaa ka soo noqday asoo madaxweyne ahayn xilkaasaas loogu wareejiyey dowladnimadu marka haddii wanaag jiro waa basiid laakiin haddii la xumeeya waa xunta wax walba idaa ka xun waxaa ugu xun dadka in lagu dulmiyo wixii ay kuu dhiibteen ay kugu ammaanaysteen ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula ilaahay subxaanahu watacaala amaanada ama mas-uuliyadda waxa u bandhigay samaawaadka iyo dhulka waa diideen yaa qaaday ma taqaanin bani aadamkaa qaaday limaadaa uu qaaday waa dulmi badan yahay waana jaahil mas-uuliyad qofka marka loo dhiibay xilligan jooga xilligiisa hal maalin oo ku darsada ma aha maxaa yeela maalinta xilku kaa dhammaado bani aadamku waa gef badan yahay halkii gefood gasho boqol gefood la mid yahay awood aan lagu siin oon sharcigu kuu saamixin ayaa wax ku xukumaysaa qofaa dhintay qofaa dhaawacmay dadaa dhibtooday dadaa walwalay waxaasoo dhan mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaya qofka xilkiisu dhammaaday ee weli soo taagan dadku sidaan inay intay u yimaadaan codkooda u muujiyaan waa arrin xadaari ah waa arrin muujinaysa dad u bisil dowladnimo waxaan rabaa inaan uga gudbo suuragal ma tahay hay-ad waqtigeeda dhammaaday oo la sugaayo inay doorasho aado inay cid kale sharciyad siiso iyadana sharciyadu siiso suuragal maa arrintaas
horana uma dhicin haddana wax la aqbali kara ma dadka xilka aan ka dhiman oo iska haysta waxa waa boqorado kale waa laakiin dadka la doorto anako kala waqti aan loo qabtaa 4 sano 2 sano 3 sano wixii lagu heshiiyey haddii ka dhamaato dadkii aan noqonaysa marka waxa la rabaa inaan la isdaalin doorashada sidoo lagu aadi jiray waa la yaqaanaa sidoo hore ay ahaa jirtay hadda waa ka fududdahay waa la soo koobay maamul goboladii ay joogan dawladdi waa wada fariisteen heshiis ay gaareen waxa la rabaa heshiiska in laga mira dhaliyo waxa kaloo dhan waxay tarayaan lama arko dalkan waa jilcan yahay waa dal u baahan in mas'uuliyad dheeraada la iska saaro laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara deganaansho la'aan waxaan u malaynaa dadka Soomaaliyeed in ku filan inay waqti siiyaan dawladda cod dheer iyo cod gaaban kula hadleen war maanta haray ma jiro warka haray waxa waaye jawaab degdega oo la bixiyo oo la tago teendhadii doorashada laga heshiiyo doorashana la aado cidda doorashada diidana waa wada ognahay bogoshii fidsanayd ciddii ka soo tagtay tii fidsanayd halkan ka fidsanayd laabtay ciddaas aadda iska leh mas-uuliyaddu laba ma aha hal qofaa iska leh waa wada joognaa waa wada dhaqaanaa madaxweyne xasan sheekh waa fadhiyaa madaxweynuhu haddowsan go'aansan dalka doorasho inay ka dhacdo cid doorasho ka qaban kartaa ma jirto waa soo marnaa annaka waa naqaanaa qof haddii la qancaa ayaasaa la rabaa inuu qanciyo haddii la tanaasulo ayaasaa la rabaa inuu tanaasulo dad kale in la eedo wax ka imaana lama arko international community waa mahadsan yihiin dalkan waqti badan ay geliyeen mowqifkoodana waa caddeeyeen annagaa muwaadiniina inta ay leeyihiin doorasho ha la qabto intaas keliya maan dhihi weyn annaka intaas iyo ka badanba waa nagala rabaa maxaa yeelay inaan dulsaar ku ahaano 30 sano international community waxaan hagaaji karnaa annaka darteeda annagay dhaawac nagu tahay waxayna muujinaysaa inaanan u bislayn dowladnimo taasay muujinaysaa qofka lagu aamina madaxweynenimo waxa lagu aamini lahaay oo u dhiman miyaa jira waxaa la rabaa dadka dhan inuu ka horeeyo oo ka aragti dheer yahay ka xishood badan yahay ka diyaarsan yahay dadka u turaa la rabaa dalkan 4 sano la soo dhaafay waxba isaga sheegimayna siday rabtaa ahaato hadda waxaan rabnaa doorasho in la aado madaxweynaha madaxweyne goboladeeda waxaan ugu yeerayna si degdeg ah inay ugu laabtaan teendhooyinka doorashana loo aado intaas haday dhici weyso wax alla wixii dalkan ka dhaca mas-uuliyadda ayaga qaadaya bidaat waxaa qaadaya madaxweynaha waa ogtihiin murashaxiinta intaas waxay ka shaqaynayeen in wanaag wax u dhacaan oo doorasho la isla ogol yahay dhacdo qabiilkan waa la wada yahay laakiin waxa laga hadlayay wanaagga iyo dowladnimada waa dadka meeshaan yimiday mathal waxay ka yihiin dadka deegaankan ku badan oo hawiye la yiraah sharaf iyo karaama leedihiin inaa u timaadeen dalkaanu inuu dimuqraadi ahaado diktatooriya laga ilaaliyo dal lagu wada nool yahay la isku jecel yahay oo naqdo dowladnimada la ilaaliyo dadka hawiye dadkaana mithala waxayna ku mithalaan wanaagga hawiye qof walba ah laakiin dadka mithalaaya dadkan waaye waxayna ku mithalayaan in Soomaaliya wada jirto oo wixii shalay lagu heshiiyey ay miro dhalaan dowladnimada ay shaqeyso wax badanoo xille oo la isku jiida waa soo dhaceen dadkaanu diyaar uma aha waxay rabaan dariiqi wanaagsanaay oo dowladnimada oo sharaf ka lahay oo walaalnimada lahay in la aado marka waxaan rajaynaynaa dowladdu intaas inay la fahamto la garato go'aanada sharci darrada ah ee la qaatana laga laabto doorashana la aado aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa inoo haray warmutiyadii ayaa inoo haray waxaanu aqrinayaa xildhibaan maad salaad soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وقت قابان غفوري ومقعي سيئي مصب كسيان كسلامي تمانتين وسلامتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب ومتيات كان توسو هذه دونا ما داب لجو وحل أفرا ووقت ودعيو شركة آية كتشيقة
dheelweynta hawiye warmurtiyeed shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka xubno ka tirsan midowga murashaxiinta xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka xildhibaano ka tirsan baarlamaanada galmudug iyo hirshabeelle aqoonyahano haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda kow inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday iyaguna isku kordhiyeen muddo laba sano ah sidaas daraaddeed shirweynuhu uma aqoonsana maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweyne soomaaliyeed labo in si deg deg ah looga laabto go-aanka muddo kororsiga sharci darrada ah shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin saddex in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar waxaanan ku baaqaynaa in shir deg deg a isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamilayda kale siyaasadeed ee dalka iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah afar shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada wuxuuna caddaynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka shan waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed iyadoo si gaara loogu digayo taliyaha ciidanka lugta taliyaha nabadsugidda iyo taliyaha booliska oo si gaara ugu howlan fulinta ajendaha muddo kordhinta lix shirweynuhu wuxuu cabaaraynayaa mowqifka qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga farmaajo shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka soomaaliyeed ku matelin go-aankaas waxaana laga dalbanayaa inay si deg deg a uga laabtaan go-aankan horseedi kara xasilooni darro ku timaada guud ahaan soomaaliya gaar ahaan deegaanada beeshu degto haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas-uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu toddoba shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland aqalka sare ee baarlamaanka federaalk midowga murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuqraadiyadda curdanka ah ee dalkeenna ka hana qaadaysa sideed shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta amison inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday taas kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed sagaal shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda ah la ysku wareejinayo 4 sanaba mar taasoo ududhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowladdiska dimuqraadiga ee dalka ka hanaqaada toban shirweynuhu wuxuu uga mahadcelinayaa beesha caalamka dadaallada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsantahay